halkii bay tagi doontaa waxay tagi doontaa walaal caruurta iyo ciroolaha ka kici kari waayey kaariyoo noogu soo qaado fartaan u baahanahay maanta berri baa noo baahanaysaan miyaanaan burco ahayn burco miyaanaan ahayn magaalooyinku waa ina dhaafeen hargeysa ina dhaafto ceerigaaba ina dhaafto meel walba tuulooyinkii qashi yaa ina dhaafay tuulooyinka inooga hooseeya ee burco hoos yimaada waa qaybo ka mid a gudaha magaalada burco kuwaasi oo ay waddooyinka xidhaan qashin buux dhaafiyey waa xaafadda kiinaal oo ka mid a xaafadaha ugu waaweyn magaalada burco haween la hadlay saxaafadda ayaa cod dheer ku sheegay inay ka walwalsan yihiin caafimaadkooda maadaama oo qashinku hor yaallo guryahooda iyadoo lagu jiro xilli roobaad dadweynahani oo saaga isku soo bax dhigay ayaa dowladda hoose degmada burco ku eedeeyey in ay ka mashquuleen wax ka qabashada nadaafadda xaafadda iyagoo geesta kalena sheegay in xoolaha lagu qallo bannaanka taana aanay war u ahayn dowladda hoose degmada burco waa kuwan hooyooyinkan oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxa weeye waxaanu nahay xaafadda xaafaddu waa xaafad hulgan wallaahi beel kuguma hasaawinaya maalin walba waxaas ayaa kaa iibsada aad ka guurtidi waayo waxaan kugu yidhi habar dugaag iyo habar dad iyo maalinkan maanta qashin iyo uus iyo xashiish iyo qurun iyo qarmuun wax allaalaya wixii fadda yaala loo ifka loogu dhibca halkaa la keenaa marka nahna naga dayana waxaa layada habaray baloorkaaga ha kugu filaado ka bax badaan waddankan ma lihide waayahay waxa weeye anagu dee meel loo maro iyo meel loo socdo iyo meel iyo cid laga cid danaysa iyo cid gurta iyo cid ka mas-uula iyo cid kale da anagu ma fahansani dee wixii ilaahay maddanka barba looga dhigay mas-uul looga dhigun baa waxaan kuuhi de ka shaqayn kara shal kale xashiin laga keeno iska ragada keento tigta keento keeriyaanka keena wax allaale wixii ifka loogu nabca halkaasaa la keena yacnihii waxaa kugu weya dadkii deelahana way baylihiyeen annaguna baylaha weyn baanu ku qabnaa dee shacabka haloo daneeyo muslimka haloo daneeyo danyarta haloo daneeyo dadka islaama haloo daneeyo dadkiina idin daneeyey haloo daneeyo wey golaha degaanka iyo maayarka waxaan u dirayaa baaq kulul iyo baaq dheer iyo baaq inta waan u diraya wada ma hayno in waddooyinka dowladda hoose kama warhayso magaalada hoos ugama warhayso gaadhigan halkan ka noqonaya annagu miyaynaan magaalada ahayn gobolka togdheer miyaanaan ahayn waayo dowladda hoose wixii ay xaq u leedahay waanu ka doonaynaa haddii nusbaloor yar meel laga siisayo iyadoo saa ugu culaynaysa haba imanaysaayo joonometerkeeda iyo akrabyadeeda wato cashuurtay ka qaadataa dadkana hoos u eegmayso kana ay cashuurta ka qaadanayso waa ka baahan in badan baanu ka hadalay dacwadayadu idii timi doodayada waa dhagaysanaysaan goor dhow taretaarin alkii bay tegi doontaa waxay tegi doontaa walaal caruurta iyo ciroolaha ka kici kari waayey kaariyoo noogu soo qaado fartaan u baahanahay maanta berri baa noo baahanaysaan miyaanaan burco ahayn burco miyaanaan ahayn miyaanaan ka mid ahayn marka iminka kudaafadda laydinku qabto xoolaha lagu qalaa dadkaa lagu laayaa hablaha lagu kufsadaa waxaan ku yidhi caruuraha moorkaabaa la keenaa meel walba waxbaa laga gaadhsiiyey eygii baa noogu jira habli dadkii wuu dabar gooyey iskuulka cidi nuuguma baxdo ayadaan uga baqanaynaa haddaanaan burco ahayn soo sheega oo ka hadla waxba hana dhagaysanine baray fartiini xumaydimane haddii aanu burco nahay haddii aanu burco nahay eega hadalkayaga ha dhaafdhaafina xashiishka marka laydinku qabto kamaradda ee aad daawataan ama waydu ku soo bixin ama sidiinnii ayaad busiiq xumaa hugan oo nin waliba wax odhan doonta maanta waad lala tahay berina in doorana waad ku fadhiyaysaa berri codkii u baahan maysid bariiskaagii iska cun niyo waxaanu ragiyo waxaanu idin leenahay marka aadna daawataan na daneeya dadkiinii baanu nahay hooyooyin baanu nahay hablihiinii baanu nahay gaadhi xashiish nooma yimaado gaadhi xashiishka qaadaa nooma yimaado waxaanu iskaga ridnaa oo aanu xashiishka ku hagaajinaa ma hayno waxaan kugu yidhi gabadh walba waxay tii miyaan cunaa xashiishka xashiishka miyaan cunaa waxa weeye maayar hadalka waxbayaanaan kugu badinee gurigiinnii gurigii aabbaha ee aad ku jirtay gurigii aabbaha ee aad maayar ku jirtay masaajidka kaa sokeeya ee xagga dhoobana kaa xiga bal sidaa in yar uga soo dhaqaa xaggan uga soo dhaq in hawd bal masaajidkaa guriga aabbaha u dhow xaggan uga soo dhaqaaq kayna kama dheera maaha ka gurigiina ka sokeeya bal xaggan uga soo yar dhaqaaq markaasaad arki doontaae bullaxaar bay guryuhu noqdeen guryuhu waxay noqdeen bullaxaar marka waxaanu leenahay dowladda marka codka nalaga doonayo dowladda hoose marka codka nalaga doonayo teeda isasaarka iyo teeda kelikelidaaba dhammaan waxaa loogu yimaadaa dadka guryahooda iyaga oo la leeyahay macal kuwa aan qaan gaadhin ha naloo geliyo kaadharka ha naloo siiyo
مركا أي نقطة حافظة هنا وحلاقة بتقول لقى دول قاعدة دبعت هذا يعلى إسكها يستنا وح نقطة هنا عن عدين الدجيسن عط كي يجا عن كرلاقة دين قفنا عنو درين د نما يمد مواد نما ثنا عنو نجا بحنين كذب وحنو بعنا إسكربا نجا قاعدة حشيشكا دولة دهوسة وردت كوادت كيني وكو عط كده أنا يسين وكو شاي دبي يعيسين وكو الله هيدين تبين تردو هناقة عن كاركا دات كدات كلام معها مال كلامنا كمان يمن تواحنا يدي شاقينا إن أنا فرت يلا يسكدر يدونين حسوس لأن أنا دعوت أدي وانكشناين كنا الحافظ كينال كارهان ولي بدوهنا وحنا الحافظ ده يدي وتحسوا إن تحسوا نوتشر تقشين كنا نوتشر قشين كهدان دولة دهوس نجا هجاتينين هن الله شاقو عبد الساقير وحنا شاقيا إنه نجا هجاتي قشين كه وكلون ما تودرسنا ما شفتو حالا ودم بيسكر جاي جوان كشقتها هبين كي وحني ما تفهم كهبيني مو تقول جاي جو مسوب بريري كرو أيده وحول بو يجليان وحن كوري أما عند الرعاء يجوا حس تبرتها أو محي تولي تج ساكر يستقر جاي هركن تما يعني وح كلكم ما يمادو هذا سؤال جاي لان حافظ ده ده أي بنان تهاي أي بلاجر وعي تهاي وسؤال جاي لان وني ملها لكن حنا نوي ما نيني تتوك بنك بقنا يا حبك لان كبقنا يا دب شرب بنك بقنا يا ميد هبلي كفسنا يا شروع حكوري أيضا هبين والبا هبلا قيلوا ده لقى مقلة لقو كفسنا يا أنا جاي ستة أقلا ده ده حدو دي ويا وعرك تنسي ده يهين بسكول كوا كان محيط الله أقلا ده وأكون هريرة هيك سجان وأقلا ده حدو دي عرورت أقلا ده كمان صاب حضا وحن كورين وسكي يا بعه يا قشنك يا أيجي يا توجي أنت صار دي بعتابة أنا هاي ستة وحن ولا أنا هاي مايركا إنك كم مايركا وحن ولا أنا هاي وحيوري وحيوري هديم حي تلاين مركي وقبصلا ولعدي وقبصلاين ما يرن ماذا وحيوري ريها يحولها لو هو هيستم جاله ده وانت بس شريعة إسلام كلي هاي ستة معرفة وحن ولا نهار تاد حوالي جو تمادي ده ده كده فدي يد بعتنا هاي ستة نجها جاتي يا إيدي يد بعتنا هاي ستة رأيك واحد سدول يلا أوس كده عك يلا جرم واحد سد أيها عرور تودي هم والباقي يقعون عيا هذا دهنا عن ربطة بقولك الله ره تهتنا ده هاي سنة مركي على بدي ريا بلدك هوا قط ماتو هو اللي استيلي يا مركا هرت مركا هراها الرماد على النوتي ما أدري ده الحوار هنا جه جاتش سيدا مجاهد هجا جاتش سيدى هرت قشين كيو كدافع ده نجاه جاتش بان كل أنا معير كدافع ده نجاه جاتش بان كل أنا هاي وأنا جه بني مالك كوي سعوني لي وأنا جه هرت ده كوي لوني عروري هبا نقال لهم مكان كدورة نيني ده واحد كل أنا معير سان وأنا وكوسا تشدني وكوسا تشيسو برع ماشة أقو قديم سن ويا ماشة أقو هوسي سن ويا waxaan noo soo bareedaan oo bareed tiraahdan wax laalo waxaan baro ka qabanayna ma jirto cashuur baan ka qaada hadii la waayo guriga waa la furaya guriga waa laga furaya albaabka waa laga furanaya taasi waxa weeye nadiira waa la yeeyima waxa lagu guriga waa laga furaya hadii cashuur bixinno waan bixinaya baan ku yiri cashuurta waxaan ku bixinaayo ee hagaagsan ee aan dawladda wax ugu qabanaayo halay keen hadii lay keen waayo waxa ka sheekaynaysan cashuur iyo albaab aan bixinaye mudahalad baan dawladda hoose ku sameeyayna annagoo buura maanta codkan waxa keenay roobaa teegan maxay ahayto barwaaqsoorankii baa yimi nimcaa yimi meesha waa sida duma hablaha hore ay sheegeen ayaan ku hadlaya marka afka soo anigoo afka Soomaaliland ku hadlaya afka burca gaar ahaan ku hadlaya maayirka gaar ahaan hadii waxba nalo qaban waayo waxaanu nahay dad fara badan baanu nahay caruur baanu nahay cirool aanu nahay cad baanu leenahay mudaharaadka ugu xun baan idinku sameeyayna markaasi waa nadiir waa iyo waxba nala qoonay qulunna waa barkanayna ha qulun baanu barkanayna qulun baanu barkanaa ageelana la ku qala arigaana la ku qala ay nooc baan la ku qaba waar waxa nala qabtay hadii aan nala qabannin hanu la soo sheego dawladda hanu soo wareejiyo ahmed maxamuud ibraahim boqore cba tv burco